Waxaan rabaa maanta inaan iska beddelo saacaddaydan aan muddo isticmaalayay oo aan ku beddesho saacaddan gacanta aan ku hayo oo aan ka soo helay Sangoon Electronics. Saacaddan magaceedu waxaa loo yaqaanaa Maxwell Fusion, waxaana soo saartay shirkadda Ameerikaanka ee saacadaha samaysa ee Maxwell Electronics. Saacaddan waxyaabaha aan ku jeclaada midda ugu horreysa haddii aan ku bilaabo, waa saacad weyn oo aan isleeyahay gacanta way ku soo baxaysaa. Shaashadeeduna waa Super AMOLED oo waa clean, waa nadiif. 1.6 inch ama 1.6 inch ayay cabir ahaan tahay oo waa saacad weyn marka aad gacanta ku xirato. Dabcan waxayna leedahay iftiin aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 1400 oo nits oo kuu suuragelinaysa tusaale ahaan marka aad bannaanka aaddo oo aad meel iftiin la joogto inay saacadda iftiin wanaagsan bixiso oo aad si wanaagsan wax ugu aragto, xitaa haddii aad joogto cadceedda xilliga duhurkii ah. Saacaddan suunkeedu waa magnet oo marka aad rabto inaad xirato uma baahna inaad cabirkaaga ku raaraadiso oo keliya iyada ayaad isku daynaysaa. Magnet xoog badan oo isqabsanaya ayay leedahay, sidaas ayayna kugu xirmaysaa. Waxay sidoo kale leedahay cabirka adkaysiga boorka iyo biyaha ee loo yaqaano IP68 oo kuu suuragelinaysa inaad biyaha si wanaagsan ugu isticmaasho adigoo aanan ka oloolin inay biyaha gudaha u galaan. Sidoo kale saacaddan waxay leedahay awood ay kula xiranto applicationada iOS-ka iyo Android-ka. Midka aad haysataba haddii aad iPhone haysto way kula xirmi kartaa, Android-kana sidoo kale. Saacaddan waxay leedahay face watches kala duwan oo qurux badan. Haddii aad kuwo dheeri u baahatan waxaad kala soo degi kartaa application-keeda iOS-ka iyo Android-ka. Bluetooth-ka uu ku yimaado waa Bluetooth 5.3 oo Bluetooth-kii ugu dambeeyay version-kiisa oo awood badan leh, xoog badan isaga kala gudbin kara telefoonka iyo saacadda. Saacaddan batterigeedu waa batteri ka weyn saacadaha kale maadaama cabirkeedu uu weyn yahay oo waxaa ku xiran 420 milliampere oo batteriya. Haddii aadan isticmaalin oo standby isaga jiro, waxaa ku qoran baakadkeeda ilaa iyo 40 maalin inuu gaari karo, laakiin aniga maanan tijaabinin. Dabcan sidoo kale haddii aad caadi u isticmaashana 5 ilaa iyo 7 maalin inuu gaari karo ayaa kartoonkeeda ku qoran. Waxyaabaha kale saacaddan ay leedahay waxaa ka mid ah inaad wax ka wacan karto marka aad telefoonkaaga ku xirto oo speaker-ka qofka aad kala hadli karto. Sidoo kalena fariimaha gaagaaban marka uu qofka kuu soo diro aad isla saacadda ka jawaabi karto. Saacaddan keedkeedu waa 2 GB oo waxaad ku kaydsan kartaa waxyaabaha aad doonto inaad dhegeysato telefoon la'aan. Sidoo kale waxay ku jarjaraysmaysaa ilaa iyo 2 saacadood oo waqti ah oo ay ku buuxsamayso, laakiin inkastoo aan jeclaan lahaa inay ka yar ku buuxsanto. Jaajarkeedu waa jaajar magnet ah oo dhabarka dambe uga dhigaya. Haddii marka saacaddan aad u baahan tahay inaad iibsato waxaad ka heli kartaa Sangoon Electronics oo aan aniga ka soo qaatay. Dabcan saacaddan waxay noqonaysaa saacadda aan hadda kadib isticmaali doono oo gacanteyda ku xiran doono. Saacaddan marka waxaad ka heli kartaa xarumaha kala duwan ee Sangoon Electronics ama waxaad ka shopping garaysan kartaa sangooni.so ama waxaad la xiriiri kartaa nambarka shaashada kugu qoran oo WhatsApp ahaan aad kala hadli karto kana dalban karto saacaddan. Ugu dambeyntii anigoo kaa mahadcelina waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Haddii aadan naga mid ahayn nagu soo biir sababtoo ah halkan waa IM252 waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa alla idinkii. Nagu soo biir maanta.